todobada qodob ay ka soo baxay ay Soomaaliland u taageertay anana waa taageersan lahay madaxtinimaduna qoris u dhiibay in walbana meel iyo taariikh uu kaga tagay madaxweynaha maanta jooga inuu taariikh wanaagsan kaga tago ayaan u soo jeedin lahaa madaxweynahan waxa leeyahay madaxweyne ka qabo sharciga dalka ha ku tumanine tuus siyaasiin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex iyo Hawd ayaa si weyn u soo dhaweeyay qodobadii dhawaan ka soo baxay shirkii dal wanaaje ee ka qabsomay gobolka Togdheer isla markaasina waxay sheegeen inay si mug iyo miisaale u soo dhaweynayaan qodobadaasi iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen maanta halkan waxaan isugu nimid aan ka hadalno oo taageero loo fidiyo shir weynihii ka dhacay gobolka Togdheer shirkaasi waa aad iyo aad u wanaagsanaa wixii Soomaaliland ku caalamaashay iminkana waa in dib loogu soo noqdaa wada hadal waxaan la isku hayo dhan ta ugu muhiimsan waxa weeyaan commissionku waxay soo jeediyeen doorashadii muddadii commissionku ay soo jeediyeen in lagu qabto oo laga wada hadlo oo la soo wada fadhiisto saddexdii xisbi qaran iyo madaxweynaha iyo dowladda la soo wada fadhiisto oo arrimaha laga soo wada fadhiisto raggii hore ka qayb galeen ay ka soo qayb galaan iminka looma baahna ayaan filayaa in dad shisheeya loo yeedho inay dhex galaa ya Soomaaliland waxay ku caanbaashay wada hadal oo arrimaheedii ay ku dhamaysato iminkana waxa weeyaan commissionku go'aankii uu soo jeediyey ya oo sagaal bilood ah ya haddii la israado wax ku dara sanadii uu ka badan ayaan anigu soo jeedin lahaa sanadka ayuu ka badanin doorashadii ha lagu qabto sidaana ha lagu fataxaysto madaxweynuhuna shaytaanka iska naaro oo waxa weeyaan waxa weeyaan ummadda ha u soo joogsido oo talooyin kale soo jeedinayo culimo iyo wax garad iyo cidoo dhammi wixii dadkii ka hadliyay salaadiinoo dhammi ya waxa weeyaan deeb oo baaq wadanka loo soo jeedinayo nabadgelyadiisa halkan waxaanu ku qabanaynaa taageero aanu u muujinayno kasoo shirkii barco ka qabsoomay beelaha u dhan lagu casuumay beesha karaxajisna ay qabsatay ayaanu halkan anaguna anagu halkan joognay imika barkayar ay ka qayb galeen shirka iyaguna aad iyo aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin inteeda kalena taageeraan u muujinaynaa si mug iyo miisaanle marii ka soo baxay inaan u taageersan lahay waayo beeshu aad ugamay qayb gelin intii ka qayb gashayna waxay muujiyeen kalsooni anaguna waanu ku taageersan lahay sidii salaadiintii ka qayb gashay odayaashii ka qayb galay madax dhaqameedkii ka qayb galay iyo ciddii shirka daadihinaysayba loo guubaabiyey ayaanu si mug iyo miisaanle annaguna u guubaabinaynaa kuna raacsan lahay sida ay sheegeen cabdihabeey iga horreeyey uu sheegay in madaxweynuhu dadka u hoggaansamo arrinkana waxaan leenahay ha u hoggaansamo iyaga arrinkii commissionka arrinkii salaadiinta xisbiyada qarankuna ay isku yimaadeen culimadii dhammaan tijaartii wax allaaliyo wixii tala Soomaaliland ay leedahay ee wanaagsan ee la ysku waafaqsan yahay yaan inakasan taagin bismillah bismillah rabbina sacinu calaa umuuri dunya wa diin halkan oo maanta waa taariikhdu tahay 30 October waxaan isugu nimid taageero ballaaran inaanu muujino hadaan nahay beelaha arab ee Soomaaliland iyo wadamada jaarkaba dega inaanu muujino shirkii ka dhacay burco ee beelaha garxajis go'aamadii ka soo baxay iyo oo go'aamo dhaxalgalo dad waddanka la xajacla ka qabaa ay soo saareen beelihii kaliya salaadiintii wafdiyadii ka socday Soomaaliland oo dhan na ay wada qaateen taasoo waddanka horsocodkiisa iyo horumarkiisa uun iyo walaaltinimadiisii wada jirkiisa shirkaasi uu ka talinayay oo meel wanaagsan qodobada la dhigay qodobadaasoo in waddanka wada tashi iyo wixii ku soo caanamaalay had iyo jeer lagu dhaqmo uuna u badnaa
halkankii soo bilaabmay ilaa daraawiishtii ilaa waqtiyadii dhexe ilaa iminka qof waliba waxbuu ku dareeyey. Madaxtinimaduna qorisudhiib bay ahayd, nin walbana meel iyo taariikh buu kaga tegay. Madaxweynaha maanta jooga inuu taariikh wanaagsan kaga tago ayaan u soo jeedin lahaa. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daran yahay ee aan halkan ku fadhinaa siyaasiyiin, madax dhaqameed, haddii alla idhaahdo odayaal dhammaantayo. Shirkayga jaraa'id wuxuu daran yahay inaanu taageerno shirkii ka dhacay magaalada Burco. Aniga oo ku hadlaya afka madax dhaqameedka beesha aanu ka soo jeedno, dhammaantayo waxaanu ku taageeraynaa shirkii halkaa ka soo baxay, go'aamadii ka soo baxay ayaanu ku taageeraynaa. Waxa ahaa taladii Soomaaliland ugu muhiimsanayd, wixii aanu ka filaynay baa ka soo baxay, turadii aanu ka filaynay baa ka soo baxday, mustaqbalkii Soomaaliland lagu wax lagaga qaban lahaa baa ka soo baxay. Dhammaantayo waxaanu ku taageeraynaa go'aamadii ka soo baxay shirka ee beelaha Soomaaliland ee lagu soo macsuumay ay la qaateen ayaanu anaguna ku raacsannahay. Waxaanu leenahay waa dalka waa u tudheen, dadkana waa u tudheen, wax wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan baa dhigteen. Waana wixii laydinku yaqaanay. Aada iyo aada waxaan idinku hambalyeynayaa go'aamada fiican ee qaadateen, anaguna waanu idin la qaadanay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne ka qabo sharciga dalka, ha ku tumanine toosi. Sidii laguugu dhiibay u dhiib, sidii laguugu hambalyeeyey u hambalyeey. Haddii lagaa badiyo qabaq doorashada. Laba kelmadood kaga nidhaahno shirkii ka dhacay Burco ee ay qabsadeen walaalahayaga beesha Garxajis. Shirkaasoo aanu aaminsannahay inuu shir qiimo la lahaa oo aad iyo aad u qiimo badan oo tulaalo badani ka muuqday. Waxaanu halkan isugu nimid maanta inaanu u mahad celinno ciddii naga midka ahayd ee na matalaysay shirkaha ka qayb gashay. Waanu leenahay waajibaad aalahayd in baad gudateen, annaguna waan intayd halkan joogtay inta kale naga maqanna waa idinku taageersannahay. Taageero mug iyo miisaan lebaanu u muujinaynaa shirkaas iyo toddobadii qodob ee ka soo baxayba. Rabiila Axmed Diiriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka CBA ee magaalada Hargeysa. Waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiibey. Madkeeshi sama? Maasha Allah. Saax, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.